بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا واشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة نبا وحو يري نبا وحو يري هويه إن دل أم بن كوغا تدعوني ما يكون ترسطي سعيد عبد الله الديني قول يحير على أهم بوكو ترسطي دكبتك أو صحيحي بايا له مدحوين محمد عبد الله فرماتشو برنامج هرتيسه إلهي هرتيسة بيشا لحاد صومالي هرتيدة وحو يري دور الشدي وحا أحل صارا وأول بدي أحل صاري وزير كوان يقوله سوى زرادة وحو راعيي امني دور الشدنا كلمة بو استعمالي وإيدو منطي وحن فريا وأمر بيهاي وحن كوريتي رئيس الوزارة أدوا أمني دور الشدة أمني قرن كماها سبحانك يا عظيم war recording war duuban tahay roble waxaanu ka rabnay wixii lagu wareejiyay inuu credit ku qaato laakiin shaydaan ma waxu sheegay وكمرن حبابي شكا انو لحين بوكالي تاسا كان تمركا ان اودي سي لحددو و برايم مينستر و نومينيشن ولا مغا ابي مامول كوبوليد يدانا كانتو دي كوتشرتا حل ديبانادي aqalkii sare waa dhowdhow yahay aqalkii hoosaa laydinka rabaa dadkuna baahi wuxuu u qabaa in loo dareero doorasho iyo teendhada been iyo whatsapp iyo facebook iyo mid wax mid twitter wax ku soo qoro war waxaasi shaqayn maayaan dalku doorashuu rabaa inuu doorashada u dareero qodobkaasaan ku dhaafaya nimankii ajnabiga ahaa ee gacmaha inagula jiray waxaad moodaa inay xoogaa daciifeen oo nimankii mucaaradka ahay soomaalida ahay la macaamili jireen in ay saluugeen muqdisho dagaalka rida madaxtooyada qabsada hebel assassination ku sameeya wixii oo dhammi waa shaqayn waayeen sababtay u shaqayn waayeenna wax kale maaha dalku wuxuu yeeshay ciidan iyo sir wayna ogaadeen dowladahaasi in maanta soomaaliya ay ciidan iyo sir leedahay waxaan nimankaas soomaalida ah ee ajnabiga u shaqeeya leeyahay allihiinna u toobad keena oo wataniyiin noqda oo dalkiinnii u soo noqda alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa xuquuqii badda maalmo yar baa ka harsan haddii ilaahay yidhaahdo ilaahay waxaan ka baryayaa in laynoo xukumo hadal hayntii badda ayaa halkaa ku dhammaanaysa
kiinya dhinacay hadhowto uga wareegi doonto iyaday jirtaa laakiin bal horta maxkamaddii ha ka soo baxdo ha xukunto waana rajaynayaa inay soomaali u xukunto qof kastoo soomaali ana inuu soo dhoweeyo dhulkiisa iyo xuduuddiisa iyo cirkiisa iyo baddiisa ayaa la gudboon qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa soomaaliya guud soomaaliya guud soomaaliya guud maalin ay maanta daanto anigu waan soo joogay garan maayo 2020 kadib markii carta laga keenay dowladda ku meel gaarka ahayd qulal xaq qofku waa inuu xaqa sheegaa anigu xaq baan ku hadlayaa maalin ay daantaa ma jirto dhaqaale ahaan maalin ay daantaa ma jirto siyaasad ahaan maalin ay daantaa ma jirto amni ahaan maalin ay daantaa ma jirto dhacdooyin waa dhacayaan yaryar dhacdooyinkaana insha allaahu waxaan rajaynaynaa iyo iyaguna inay iska gebagaboobaan qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa dastuur baynu leenahay dadkii dastuurka wax ka ansixiyey baanahay aad baan u akhriyaa awoodda ciidanka waxaa iska le madaxweynaha markii xasan sheekh doorashada laga helay maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynaha maanta jooga muxuu ku wareejiyey wuxuu ku wareejiyey ciidankii qaranka iyo haddii uu seefiyo waxayey hanti ay leedahay dowladdu sidaasi leeg sheekh shariif xasan intaasi ku wareejiyey khudbaddii xasan sheekh haddaad degaysataan waxaan farayaa dhammaan ciidamada qaranku in ay ku wareegaan oo ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub war ma umul baanu nahay wax allowdaa idinku haddaad wax allowdaan ama ay qabyaaladii idinku jirto ama cunsuriyadii idinku jirto ma allowno taliyaha ciidamada qaranka soomaaliyeed waxa weeye madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo meelna kuma wareejin karo ra-iisul wasaare dee dastuurkaanba wuu ogolay qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa waxaan rajaynayaa waan maamul goboleedka ka rajaynayaa war xulistii xildhibaanadu gacantiinay ku jirtaa hadal looma baahna muran looma baahna soo xula dadka teendhadaa geeya wixii aad 72 may ku heshiiseen waa qoran yihiin 6 habeen horteed qoraalkii ka soo baxay maamul goboleedyadu inay ku shilaan garoowe si ciidani waa allaaway waa qoran tahay qodobkaana intaasaa ku dhaafay mala awaalka magaalada mala awaalka deg haw dhiginina fadhi ku dirirka deg haw dhiginina waxa aad deg u dhigtaan in dalkiinu uu hagaago oo aad caalamka ka mid noqotaan degtana u dhiga kana shaqeeya iskana daaya qabyaaladda uf qabiilka anaa leh qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa waxa aan rajaynayaa heshiis insha allahu tacaala heshiis baan rajaynayaa
iyo doorasho oo loo dareero hadal dambo xaray ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Albaabadii cadowga Soomaalidu waa soo xidhmayaan sidaan mar horeba idiin sheegay. Close halkii ay daaqadaha ka soo geli jireen albaabkay ka soo geli doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa.